guud ahaan caalamka islaamka waxaa lagu ogeeyay tukashada labada ragacadood ee salaadda ciid ee fidriga halkani waa Hargeysa stadium kumanaan iyo kumanaan ka mid ah shacabka caasimada oo isugu jira haween caruur iyo rag ayaa halkani saaka ku ogeeyay labada ragacadood ee salaadda ciid ee fidriga waxaana tukashada salaadda ciid dadweynaha kala soo qayb galay wasiirada ka socday xukuumadda Soomaaliland xildhibaanada golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee caasimada madax dhaqameed culimada awdiin siyaasiyiin madaxda xisbiyada mucaaradka iyo mas'uuliyiin kale oo xilal kala duwan ka haya xukuumadda ugu horeyna mas'uuliyiinta halkaasii ka hadlay ayaa hambalyo dardaaran iyo tahniyad shacabka halkaas uga diray waxayna yidhaahdeen ugu horeyn ilaahay baa mahadsan kale inuu u kulansiiyey farxadan qiimaha iyo qaayaha badan ee salaadda ciida ugu horeyn waxaan halkan hambalyada uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta gaar ahaan waxaan diray shacabweynaha Soomaaliland meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo ilaahay inuu gaarsiiyo ciidan ciideeda bashar iyo barwaaqo iyo dalkoo la ictiraafay inagu ictiraaf ka haysana ilaahayna inaga aqbalo acmaashii aynu bishan barakaysanay rabadaan gudanay ee lahaa salaada soonka iyo sadaqada waxaan laba erayn baan ku darayaayo marka koobaad waxaan leeyahay aynu is saamaxno dhammaanteen anigana saamax baa iga wadatiin talabadan ku daray waxaan abniga iyo isku duubnida walaalkeen cabdicasiisna sheegay aynu ilaashano ummadu waxay horumar ku gaadhaa isku duubni isku tanaalsilid iyo walaaltinimo waxaa si gaar ah iyagana halkan hambalyada ciidda uga diraya ciidamada haliyeeyada ee jamhuuriyadda Soomaaliland meel kastay joogaan waxaana leeyahay hambalyo ininka iyo xaasiskiina iyo caruurtiina dhammaan ciid mubaarak taqabbal allah minna wa minkum waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan oo ay u horeeyaan sidaa sheegay ummadda reer Soomaaliland ee walaalaha ah waxaan leeyahay ilaahay ducada faraha badan ee culimada iga horreysay ay inoo ducaysay ilaahay ha inoo aqbalo waxa inoo eeg isku tiirsanaan waxa inoo eeg inaynu farxadda ciidda wada qaybsanno saddex eray un baan oranayaa nin baa idhi hadla waa iga dood hadla waa iga deeq hadla waa iga dardaar waxaan leeyahay mid waxaan ugu ducaynayaa oon hambalyeynayaa dhammaan caalamka islaam iyo ummadda reer Soomaaliland iyo dadka reer Hargeysa gaar ahaan waa midkaasi waa kii ducadan culimada la qabo mid kalena waa aynu ilaashanno walaalayaal nabadeenna aynu ilaashanno iyo isku duubnaanta ummaddeenna reer Soomaaliland maanta ma kala lihin mucaarid iyo muxaafid waxaynu nahay mid quraata waxaan leeyahay taana oo aynu nabadeenna iyo dadkeenna iyo dalkeenna aynu ka warhayno waxaad kelmadda saddexaad ee dardaarakan oranayaa waxa weeye maadaamay ciid tahay qof waliba inay caruurtooda uu ilaaliyo hooyo waliba iyo aabbo waliba inuu ilmaha yar hayo in caruurtooda ay ka warhayaan waxa aan aad iyo aad iyo aad runtii aan hambalyada iyagana si gaar a ugu dirayaa oo aan leeyahay dadweynaha haddayin dad badan baa maalintaa baxa magaalooyinkay ka baxaan magaalooyin kalay tagaan gaadiid bay kaxaystaan dhallinyartu waxaan leeyahay walaalayaal iska jooga baritoole ama saa dambe ha iska baxaan ciddii baxaysaa waxaan leeyahay ciyaalkiina ilaashada safarkiina u kaadiya waxaan hambalyeynayaa ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan ogahay inay ciidan nabadgelyada ku filayiin laakiin waxaan leeyahay ciidanka lala shaqeeyo ha la barbar istaago maanta waa maalin ciida xifaaltan iyo iska soo horjeed iyo kutiri kuteen uma baahnin hal baynu nahay maanta qof baynu nahay waxaan leeyahay ummadda reer Soomaaliland ciid wanaagsan kullu sana waanta tayibiin kullu sana waanta tayiboon allahu taqabbal minna siyaamakum wa qiyaamakum wa qucuudikum wa ducaakum yaa rabbi alcaalamiin ilaahuna